بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو وعنا ونكسن داود يال كسو دواد هون كابل تي في حتى نو حنا دي هنا برنامج جارة وحمرتي يوغو شيخ ليبان واه اغاسمها غود شركة دا دسمها منارة هومز وحنا روينا شيخ ليبان ويغو سو بيرو شيخ ليبان مركو هوري كسو دوو هون كابل تي في اذا نوغو فرح سنة هاي انان مانت تاغن هاي مشروعي متقانا منارة هومز غريها لغودسي halkan projectiga ugu weyn weeyaan marka hore waxaan rabaa balna tafasiil naga siisid waa maxay shirkada minara dadka waa inaan u sheegnaa shirkada minara waxay tahay soo dhawow sheekhay ma sha Allah waa dhawaa Cabdifitaax aad baan ugu dhawaa home cable waan uga mahadcelinaynaa wanaagii iyo dadaalkii wadaan bulshada Soomaaliyeed sida arkayso walaalo dhismahan xaafadan ka socota Westland iyo shirkada minara waxay soo tahay shirkada minara homes waa shirko إليهن دد علماء وأنا الشركة ذها وحندي كره الشركة دوين جيسك أفريكا وحوى دا ويران اسمه كون إيه يكبدن وحوى دا شن بروجكتي أي ودي نيروبي مدبور لما أفر روي السودان قريدان هذا أو منارة هايتس لدا هاي إكويا الويستلاند وقريقة وين قريه هندسينه هذا عند جرانك يا شقي دي سلا ودا يشوف كيسة وأنا جوري وين وصل لحقي طبعا دباق وغيران إيه وبيسمنتيله هل كان هو كرورة فورست ماشى سنة عودة مع كسعته سو حافظا وحن قدرني إن سو معرضة ما دام كسو هيامة أنا كسو نقنا قربه إن هلان مال أقلنته وحي حكي كهيل هيان كهيل هيان أنت شركة منارة وحاشكت علماء إسكالة وكام وقت الشيخ waxaad iga warantaa guriyaha aad dhangareysan aad hore u soo dhisteen halka ay ku yaalaan iyo projectiyada minara meelaha ay ka kala soo socdaan guriga ugu horeeyay aan dhisnay waxa la dhaa minara towers wuxuu ku yaalaa Suudsi xaafada am state kala dhaa Sunguro state dr Hassan ayuu dhaw yahay waana la yaqaanaa hada muddo laba bilood ku dhawaad ilaa November dhamaadkeeda ayaa la furay hadda waa la degan yahay hadda waxa socdo gacanta lagu la jiro guriga ku xiga gurigaas waana tagi doonaa waa gurigan forest guard ee ku yaala parkland darafka qaybta isla xigto kana ku xigo hadda soo socdo oo basement tiga laga soo baxay oo minara heights la hayo westland ku yiro ku yaalo waxa ku xigo gurigan kalaleesho the fog oo ku yaala xaafada kalaleesho waxaana ku sii xigo xaafadahan ka socdo sikamo village ogaran sideed boqol iyo konton iyo shan guri aan rabnaa inaan dhismo ka wadno halkaas aad ogaran soddon iyo dhowr guri ayay marayaan waxaana rabnaa ilaa sideed boqol iyo konton iyo shan guri inaan ka dhisno house ama file eh marka guryaha oo sidaad horey wareysi aad on cable tv u siisay guryo waxaa jira duplicate oo isi saasaaran marka guryahan guriga aan taaganahay qayb ka mid ah ma ku jiraan gurigan oo westland laga dhisay minara heights way ku jiraan duplicates waxay duplicates oo waxay leeyihiin mid 250 meter square ilaa 250 meter square ilaa mid 285 ilaa 305 meter square waan guryaha ugu waaweyn waana duplicates waa afar qol oo iskor saaran kor waxaa jira laba qol oo caruurta ah iyo waxaa jira qolkii masterka hoos waxaa jira qolkii martida qolkii fadhiga oo laba qayb ah qolka shaqaalaha musqushiisa jikada iyo storki iyo wixii oo isku qafulan korna albaabu kulli hoosna albaabu kulli waa casr waa ma marka si wanaagsan baa loo dhisay waxaan rabaa inaan u soo laabto guryahan hadda qaybti waxa joognaa construction ka halkan waxaa aragnaa inay ka socoto shaqo qaybti basement tiga laga soo baxay qaybaha kare gurigan intaasoo ku dhamaanaya gurigan waxa rajaynaynaa inuu ku dhamaado muddo 2 sano ah inkastoo weyn yahay 2 sano barna inuu gaar waa laga yaa maxaa dhaca waa 1 acre and counter soo waa dhulka noogu weyn ama projectiga ugu weyn projectida dhiseyno sida ka arkaysid qaabka iyo dhulka iyo base-ku ku fadhiyo soo waa ilaa 16 dabaq iyo basement-idiisi underground-kiisa adoo maasanta Sheikh Liban waxaan rabaa qaybihii dambe sayidadkii kale ayaynu booqan doonaa halkaas ayuu war si fiican inoogu yaalaa waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo gurigan intee qol ayuu ka kooban yahay qolalkiisana waa intee barayska hadda ma rabno inaan ka hadalno laakiin inta uu ka kooban yahay ayaan rabaa inaan si fiican u ogaado gurigan wuxuu leeyahay studio waxa la dhahay qol iyo barsad qol iyo fadhigiisa
وحوليه لابا قول يفردي يقول شقاله وحوليه سدح قول يفردي يقول شقاله وحوليه أفر قول يفردي يقول شقاله ونورمال إيه يأفر قول يفردي يقول شقاله ودبلكس إيه وحونا لوغو تلقالي قريقا أقب كسنا والور دمي دادك سود دقان إنسان وحبادن عليس إيه ساركين قيب حونسا من عباده يكون عباده سا مساجد كراكي دمر حونسا من قيب مدارس إيه وعروتي قبلي ويلش إيه ولحقل ككوبان waxaan u sameeyay laba jiim oo ragii dumarka laba swimming pool ragii dumarka waxaan u sameeyay qaybti adeega oo supermarketki waxaan u sameeyay qaybti oo qaxwada oo cafeteriyadi waxaan u sameeyay qaybti daawada oo pharmacy in case hadii qofka guriga degan ay wax gaaraan waxaan dhaca magaaladan qofki maanta u baahdo kanini prosimol oo 10 shilin waa inuu taxi qaataa oo moolka aada oo 200 qarash ku bixiyo oo waxaan u talagalnay wixii dhan inta ka helaan waxaan u sameeyay security guard waxaan u sameeyay CCTV camera waxaan u sameeyay internet sareeyo waxaan u sameeyay ceelki biyaha dibiyo biyaha ku dhibtoon waxaan u sameeyay motor koronto hadii korontada ay ka tagtay u dhibtoon yaani wax kama khan oo maanta waa all in one way wixii ma u baahdo qofki inuu taab isli inuu aadmo u baahno isli wuxuu aad waa qaraab salaan iyo baashaal moogiye minara waa ka haqabtirtay qofki guri ka gato inuu wax u baahdo banaanka masha Allah daawadayaasha waxa leenahay gurigan sida uu sheekh liibaan sheegayba wax walba ayuu mataqaana ayaad ka helaysaa halkii farmashiga supermarketki moolashi waaweynaa ayaa kuugu dhow sida Westgate oo kale Westwood oo kale marka halkan iyo meelo kaleba waxaan rabnaa aniga iyo sheekh liibaan inaan soo eegno war wuxuu ino yaala xarumaha kale minara laga dhisay guriyaheeda halkaas ayaynu booqan doonaa ina soo raaca